wakiilada Soomaaliland oo toddobaadyadii ugu dambeeyay ba ku muransanaa doorashadii gudoomiyaha golaha wakiilada oo laba garab u kala jabisay ayaa guddi labada dhinac ka kooban waxa ay u saareen xalinta khilaafkooda kadib markii maxkamadda dastuuriga ee Soomaaliland ay diiday in ay ka garnaqdo ismarwaaga labada garab oo mid kastaaba uu wato nin ay aaminsan yihiin inuu yahay gudoomiyaha xaq ah ee golaha wakiilada waxa baaqday kalfadhigii goluhu uu ku dooran lahaa gudoomiye ku xigeenka koobaad oo doorashadiisa loo ballansanaa sabtidii maanta khilaafka cakiran ee golaha ka dhex taagan dartii baashe maxamed faarax iyo cabdiraxmaan maxamed maxamuud talyanle oo ah labadii musharrax ee doorashada ku tartamayay oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in khilaafkooda ay u saareen guddi labadooda dhinac ka kooban iclaan baanu bixinay maanta goluhu inuu fadhiisanayo si caadiyuna aad aad ogeydeen inaan wiil fasaxay golaha shirgudoonku markii uu la tashaday xubnihii labada dhinacba markii aan ogaanay cid gaar qaadasha jirta sool iyo sanaag waxaanu isla karanay shirgudoon ahaan in golaha ilaa axadda dambe uu fasax galo wixii murannadii golaha jirayna in lagu dhammaystiro toddobada cashe ee goluhu fasax yahay codsigii aanu maxkamadda sare ee dastuuriga u gudbinay jawaabteedii shalay baanu helay xaqiiqdiina waxa weeye maxkamaddu waxay tidhi khilaafka dhexdiinna idinku dhexdiinna ka dhammaysta haddaad tihiin golaha wakiilada intaasi markay nagu soo noqotay annagu bidixdaba bele kumaanu ogin dib baa naloo ku soo celiyey dib haddii naloo ku soo celiyeyna kadib markaanu is aragnay maanta xildhibaanada golaha wakiiladu ay kulmeen waxay isla qaateen in muddada golaha dib loo dhigo laba guddina la magacaabo guddi weliba ay shan tahay tobankaa xubnoodna khilaafaadka ay soo ururiyaan khilaafka golaha oo garab kastaaba uu ilaa hadda ku adkaysanayo in iyagu ay ku guulaysteen guddoomiyenimada golaha wakiilada ayaa waxaa la eegaya halka uu saldhigo iyo halka ay gaadhaan guddida hawsha loo igmaday nuuradiin culijoog shab tv hargeysa